dadka naafada ee ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baynamay bay doorteen gudoomiye cusub iyadoo gudoomiyihii hore iyo xilka ku qaadeen faahfaahinta warkumeenay haye maxamed yaqsir jito ururka naafada ee ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo walbay doorteen gudoomiye cusub waliba noocood iyo kalsoonida la yeesheen gudoomiyaha cusub kaas oo la magacaabo Cali Aadan Mursal halka gudoomiyaha lamaad oo Raabe iyana la magacaabo Bishaare Aadan Xuseen hana kumid dadkaas iyo waliba ku hadalayna dareensho iyo sidii aan baahayn in leen qabada hana soo iyo ka codsadeen hay'ado gargaarka iyo qaybo kale ee bulshada waliba noocdiyo iyo kubilaweena sadatan wayba ilaahay mahadiis ee dialogeeka dhamaan naafada koofur galbeed antiiba aqlaga saaxiibkan hayt wal gorod ka hay iyo naafada guud an iska kooyan ee hool kiyala magaalada Baydhabo hoolkas oo kulliidi doorasho xaqi halaale leh rakoro gudoomiye ee gudoomiye ku xigeen yallan doori naafada koonfur galbeed ka nool gudoomiyagaas oo magaashay leeraw Cali Aadan Mursal Lankasaw Maalan Boos arriti gudoomiye ku xigeenka ina way baan yaana nasiib weyn la taayne naga tii gudoomiye ku xigeenka koonfur galbeed waa qof balaan ee Bishaare Cali Xuseen arir la raaw yaana hakabati balantiyada la tartanti yaadaha hakubati markan way baa in sheegana dhamaan maamulka hay'ado dhamaan shacabka koofur galbeed iniyo doorodan gudoomiyaha maamulada ha ta socdaan marka saas daraadii yaado taariikh digee ka hayti 24 April way baa inta ka dooranay gudoomiyagaasay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما كفر قلبي أني نافع كان ولا يتيجي كم أي دور شهر دي حال على من كتير أي كل كل هذا أي وهم كفر قلبي هذا دي لا كفر أو كسوق عنا حتى سعداء ونفدين ولي بنافع أو أردي مجا كفر قلبي بكتر سنجا والكباي أني جي كتامانتيو قدومي انت كدور ده قدومي أغني أي maalum boos lan la raaw yaan doorani araganu hata ninku ee dad suba wada jar horba wuliye boos miirka koosan tan hor ninku ee boolis santiyada ku roogno salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim magaalay ka tuumaan tahay nin gudangad nin la hariir meel kasta amarka loo noo raali ka nagani maalintan gudoomiye oo leeraa maalin boos yaqabsani intii intan ka kooytini dad oo oriyaan ee amarka loo sa kasta bal laakiin uu dhulka ku soo gudbi mootada ka dareere dad aan yaraa inay amarka loo hayo inta ka kulumni dhabaatadii qabni aan ku wada hadalni ni amarka loo la nin shagaay nin dareere amarka loo nuu taayir sanna maalintan amarka loo ah yaa ku wada talani langaas oo maalin boos leeraa qabsani gudoomiye ku geeyay qof bilaan ee ka weeldani Bishaare Cali Xuseen leeraa intii inta garoonna taasa lani ogaaday koofur galbeed gudduu dawladda ilaa guddu iyo inay heeydo samafalka may ogaadaan in munaafada geeka aan taariikh dhigo ato amarka loo gudoomiye qabsati taasa ogaadaan maylan fadaane in wala nin qabada gudoomiyaha in amarka loo ahmi in kar lan qabsugo wala nin qabada naafaki koofur galbeed ee safadaan baahi gaarne ya qabta may boo baayaas gaarke en horto it kasta adduun roogo horto may boo baahidaas dareent niil ogaad marka tan kale gudoomiyaha in doordowka maadaama aan hata walaan ka doorday hanka dareen may boo ida anka maasan tin hay'ado caalamka iyo nay wala maamulki oo koonfur galbeed federaalka wali ku odsadaane way baa ani iyo naafadan ee naafadan walan qabad walaalay Bishaare Cali Xuseen dhul muxiye maanta leen doorade may faday intii maamulka sirgalay mudiga ka gobana hay'ada caalamka ana soo walnay la kala qodmi kala qodob dadku naafada ee iyo waliba ayina dadli haaj iyo dhiman waliba ni iyo baaqiyo andarsidana guud ahaan deeq bixiyasha caalamka iyo hay'ado gargaarka maxamed yaqsir